واكو سلام شربارك عروس ساعنا واكو سلام عروس ساعة هدنا واكو سلام عروس ساعة هدنا يوتيوب كله عينا يوي كان كده حليو haddaba Daahir Calasow waxa u dhiban kaliya waxa waaye inuu dadkaas qof nool inuu ka soo dhaxadlo qof nool oo yiraahdo Shiino Culey oo kale inta soo fadhiistay yiraahdo anigoo ah Daahir Calasow hadda waa Shiino Culey يوتيوب كيسي دك كل فوق دن استي وطنا استان تصدق سو علي لا hadda channelka saas loogu baashaala u jeedin oo lagu dhex jiro waa channelka Sharma Boy Daahir Calasow in loo gali karo maahan adeer maqaayadan asjaani maalinkaad dan uu ka soo gasho ugu rafaadin maayo ma fahantay السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنا ونكسن داوديال هالكا ديغا داونيسان وا اسجان اوفيشال انغونا وا صاحبka Soomaalida asjaani soo noqod wanaagsan oo xiiso leh waxaan filayaa inaad xiiso qabtaan sidaan anigu kugu xiiso qabas lamida way hagaag daawadayaal ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni maxaa cusub maanta barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan haduu ay biiraahdo Master Daahir Calasow oo ka soo dhaxadlay channelka Sharma Boy YouTube kilayga caynaayo way kan ka dhaxlayo haddaba barnaamijka waxaan ku faaqidi doonaa sidee ugu soo gashay in Daahir Calasow uu kaga soo dhaxadlo channelka Sharma Boy ugu dambeeyna gacantiisa gasho maalmihii u dambeeyay waxa socotay diriirta ka dhaxayda Sharma Boy iyo waliba Daahir Calasow haddaba Daahir Calasow ay u muuqataa ugu dambeyn inuu gacanta ku dhigay channelkii heesaha Sharma Boy laga soo gali jiray balse intaanan muuqaalka u guda galin fadlan marka hore saaxiibayaal waxaan idin ka codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan videogana aad like saartaan si asxaab fara badan u gaaro maadsanidin inoo bilaabo muuqaalka bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahay ma had u sugnaatay lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir iminka maqaayadaas aan idin kala hadlayo aan idin kaga soo duubay muuqaalka waa bartii YouTube-ka ee Sharma Boy wiilkii libaxa ahaa ee qoriga ka hawatay ee ka degay garawe ee aytamayay wiilkii sheegayay in awowgay oo ku soo kici jiray bartiisi baan idin kala hadlayaa maadaama uu nin yar yahay oo dhalinyarada Soomaaliyeed maadaama dad ay wareeriyeen oo ay qabiil mataqaanaa ay ku wareeriyeen maadaama ninkii heesaha u sameeyay aan ahay ee uu inkiray ma rabo sidii oo asaga u hadlay ee qaabka dareed inaan u hadlo laakiin awooyaashay intay dirir galaan ayagoo baqa ah oo ka habqan lagama soo sheegin taariikh lagama sheekayn adeerkay geesigii aan jeclaa Jaal Maxamed Faarax ee diidan ahay oo ninka mataqaana siyaasadiisa ku dayda marka la iga sheekay taariikhda Jaal Maxamed Faarax ee diinna la iguma sheegin nacasnimo la iguma sheegin iyo dagaal looga adkaaday maxamed siyaad baray Jaal Ciid markay qabteen ninkii adkaada waa la yaqaanaa Jaal Ciidii rag kale markay qabteen ninkii adkaada waa la yaqaanaa aniguna ma rabo inaan taariikh xun ka tago oo guul darro ah YouTube-kii la iga caynayay YouTube-kii la iga caynayay way kan ka dhaxlayo kii la iga caynayay way kan ka dhaxlayo Shiino Culey indhahaaga fur Shiino Culey labada indhood fur Captain Ayub labada indhood fur wa wallahi wa billahi wa tallahi magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaa maqaayadihiina ka soo dhaxlaya Facebook wala YouTube-kiina ayaa ka soo dhaxlaya waa ku dhaaranayaa magaca Alle wallahi wa billahi wa tallahi sida aan maqaayada Sharma Boy hadda uga dhaxlayo ayaan maqaayadiina uga soo dhaxlaya Daahir Calasow haddii xitaa oo u baahdo ama oo kugu qabsado shaatigaaga haddii aad u diidid waxaa suuragal ah in la arko asagoo wata shaatigaaga kaliya hadda waxa dhiman waxa waaye in qof nool oo ka soo dhaxadlo ma aha wax sahlan janaal kula dagaalamayay sida aad u weeraraysa asna isku difaacay inaad inta tartiib ay dalaq inta dhahdid aad hadde meeshii ka soo dhaxadishid arintan waxay digniin u tahay Shiino Culey iyo waliba
kabtan ayuub. haddaba daahir calasow waxaa u dhiban keliya waxa waaye inuu dadkaas qof nool inuu kasoo dhex hadlo, qof nool oo yiraahdo shiino coley oo kale inta soo fadhiista yiraahdo anigoo ah daahir calasow hadda waa shiino coley. waxa aan sugno waa intaas oo keliya ku socday daahir. warkaasi min deeq mise ma deeqin sida aan maqaayadda Sharma Boy hadda uga dhex hadlayo ayaan ka soo dhex hadlaya, TikTok-giisa ka soo dhex hadlaya, Facebook-giisa ka soo dhex hadlaya, YouTube-giisa ka soo dhex hadlaya, Snapchat ka soo dhex hadlaya. waa daahir calasow. waa taqaanin Soomaaliya maqaayaddan waa taqaanin maqaayaddii wiilkayga waa Sharma ka Cabdinaasir wiilkayga maqaayaddiisa waa tanaa Sharma Boy waa kana YouTube-kiisii dhag ku dhifo dan heestii waa tanaa heestaan hadda ku soo celiyey dhin. hadda janaalka saas loogu baashaala u jeedin oo lagu dhex jiro waa janaalka Sharma Boy. hees allaala toor rabo tiri karaa, hees allaala midoo rabo iska dhaafi karaa. hadda saa caadi waa haddaad maqli jirtay dowlad ku duushay asay qabsatay saldhiggii wixii la wareegtay waa tabtii oo kale hadda social media ka socoto. daahir calasow nin loo geli kara maahan adeer. maqaayadan asjaani maalinkaad dan uu kaa soo gasho lagugu rafaadin maayo, ma fahantay? waxaa hadda sidaa loogu feetaaraya arkaydiin waa janaalka Sharma Boy 300 iyo something ku xiran 330 iyo xoogaa kun. maalin hore ee 2 bari 3 bari kor markuu dabaaldegay 300 kun. daahir calasow social media Soomaalida inuu madax u noqday cid shaki ay kaga jirta malaha. ku socodar waa kana streegan ku jira, streegan kala ku dhacay, labadan hadda waa kana labadan waxay yihiin maamo Jawaahir iyo kan labadan waxay yihiin Prefat Kenya. waa kana odaga waa kana daahir calasow baa meeshii maamulo ka ah hadda YouTube-kii aabiqlaysoy. markasta waxaa la iga xanaajinina, maalin walba waxaa la iga xanaajinina. war haddaan dagaal u soo jeesto ilaahayna aan aaminsana wallahi ana qofiga adkaahi jirin. wariyaa shirkada maalqabeena ah oo milyaneerisa wax iga qaadi waay. shara shurtiin maxay qaadi kartaa aniga? wariyaa bambaad ku ciyaaraysaa wariyaada. haddaad 24 saac iska daa maxamed ku qabanay waqti waan ka soo dhex hadlaya. sidaan hadda YouTube-ka Sharma Boy maqaayadiisa uga dhex sheekaynayo ayaan kuwiin u sheekaynaya. ma jirto dagaal aad ku adkaysan kartaan, ma jirto bemba sheegsan, ma jirto aniga inta ay soo weeraraan wax qof ay qaadi karto. qabiilka ugu weyn Soomaaliya ka dhashay dad aan baqin baa ka soo jeeda. tacliim baa leeyahay 4 sanaan mooska fadhiyo on IT barnay 5 sanaan hindi fadhiyo waxba iga qaad ma cunugan. أنا حشوري أنا وياه أضي نقضي يا إلي إما كصدقات هاي أروري والله وبالله وطلع قف حقيقات وجد. واحد كانوا يشيريا واحد سنيا سدح أفرتني سدس ساعة جدهود. واحد سنيا شرم بوي شرما كعبد الناصر أو أنا يقف كان هاي شيء يروح شيء شرما كعبد الناصر أو هذا الذي الحماء وكوه الله يا قال الجرين بوحدك بحني. haddaba daahir calasow sidaad aragtaan wuxuu mar kale hanjabaad u diray shiino coley iyo waliba kabtan ayuub inuu janaaladooda ka soo dhaxali doono. haddaba sidee ugu suura gashay Sharma Boy janaalkiisa in daahir ka soo dhaxaldo? dadka inta badan waxa ay isla dhaxmarayaan inay arintaani fududeysay in Sharma Boy kaligiis uusan heenin passwordka iyo Gmail-ka YouTube-kiisa. sidaasna ugu suura gashay in daahir qoladii la shaqeynaysa Sharma Boy ee qiyaamaan sidaasna uu gacanta ugu dhigo si sahlan janaalka Sharma Boy. balse arintaanu ma ahan mid xaqiiqda ah. welina kama soo hadlin Sharma Boy sida janaalkiisi daahir uu gacan gala. haddaba adigu maxay kula tahay daawade sidee ugu suura gashay daahir calasow in janaalkan kaga soo dhaxaldo? ma se sameyn karaa mar labaad iyo mar saddexaad inuu ka soo dhaxaldo janaalada shiino coley iyo waliba kabtan ayuub? taageerayaasha inta badan ayaa dalbanaya in kabtan ayuub loo hormariyo maadaama uu gaf u geystay diinteena xajkana uu ka jeclaaday Garowe oo ah dhul kamid dhulka Soomaaliyeed. wad ku mahadsantihiin sidaa u daawateen muuqaalka xigeenta ku kulmayno waa saaxiibka Soomaaliyeed Asjaan Oodile nooli kulante.